xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xaflad ballaaran oo soo dhaweyna hotel nasteex ee magaalada burco ugu sameeyey taageerayaal ay hoggaaminayaan siyaasiyiin xilal ka hayay xukuumadda kana mid ahaa xisbiga kulmiye kuwaasi oo gebi ahaanba ka baxay xisbigaasi siyaasiyiintan oo ku abtirsada beelaha deegaan ahaan ka soo jeeda degmooyinka beledhiig dhoqosho iyo xagal ee gobolka togdheer ayaa waxaa ka mid ahaa xogeyihii hore ee gobolka togdheer cabdirasaaq kayse guddoomiyihii hore ee degmada dhoqosho ee maxamuud xasan saleebaan doob siyaasi cabdi aadan iyo eegas xildhibaan dr jaamac axmed rooble madashan ay soo buux dhaafiyeen taageerayaal la dhacsan siyaasadda xisbiga mucaaradka ee wadani kuna gaashaana astaanta xisbiga wadani u gaarka ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay xubnaha miisaan kale ee ku soo biiray xisbigaasi wadani war xusbiga kulmiye annagaa ka mid ahayn 15-kii sannadood uu jirayba xusbigii kulmiye duushanay dee rinjibaa beri dhaweyta madaxweynihii khayrka qabay ee xilligiisu dhammaaday almuuniyan buu dusha ka mariyey laakiin hoostu waa dixal dadkana waxaan uga tudhnay inay ku dhintaan colaadda ka dhex jirta iyo xiqdiga ka dhex jira iyo xaasidka ka dhex jira falastiin iyo yuhuudda ma dhex yaallo inta kulmiyo dhex taala ragaan wada socon raaci mayno rag wax qasbaya raaci mayno rag la xoog baanu dalka ku maamulaynaa raaci mayno annaga adeer dalka u soo halgannay hadday yidhaahdeen annagaa soo halgannay markay dadka kicinayaan bay yidhaahdeen waanu soo halgannay annagoo 14 jira baanu soo halgannay haddii aysanan guul keentay sayid cali baa keenay sayid cumar baa keenay dhallinyaradii baa keentay daayartii dhiiggooda waraabisay baa keentay iyagu safka dambay tubnaayeen qolada madaxdii ee ogaada muusan aanuu igu daba gaban jiray isagaana sheegayabadaama sugaarna colaadi ma taallo ina jabiyana colaadi ma taallo walaala weeye dadku sidaa ku xisaabtama meel baynu u wada hoggaaminaynaa burco ha ogaadaan maanta inay iyagu doonayaan codka oo cabdiraxmaan yahay burco cod doonaysa isagoo baan leeyahay gobolka togdheerow cidda codka idinka rabtaa ee mudan in maanta la siiya waa cabdiraxmaan oo ah togdheera waxaan leeyahay cid lagu doorsado iyo cid la barbar dhigo iyo cid lala tartan siiyaatoona maanta inooma sharaxni mana jirto cabdiraxmaan baynu wadanaa haddaynu togdheernahay labada musharax aynu kala dooranaynaana idina waa cabdiraxmaan oo 25 milyan oo mooska ku nool wakhti la qaatay oo garanaya dadka sida loo maamulo oo dulqaadkeeda leh nina waa mujaahid geeljiro ah oo geela sida loo raaca yaqaana oo ay ku adag tahay dadka inay isfahmaan waxaan jecelahay dadkayga iyo ummaddayda inaan u sheego inay codkooda siiyaan musharaxa halka aynu hor fadhiya dhammaanba bahweynta daayr faarax ee maanta garatay intii maqlayd inay ku soo biiraan xusbiga wadani waxaan leeyahay oonkoodka baxaya waa wadani hilaaca baxaya waa wadani xusbiga hilaacaya waa wadani war codkeenna yaynu siinaa maanta reerow arkaysay caawala waad aragtaa farabool ma sheegaan faarax abdi leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii loo xanibatee hadba wiil xariifii isu soo xabeebshee isu xaydo manta adiga isxoro xaqaagii baa sii xornimada ma jeceshahay midnimada xalaashaa ma u xoogsanaysaa xogta aan ku siiyey xeeladaha ma moogtahay mise xeelo marin baad weligaaba xagataa xirsi cali xaaji xasan baa tilmaamaya hankaagi iyo nimaan gaari karin hawlkarnimadaada oo aan haweyn karin waxaad himilo eegayso oo hayra foolliita ayaa kugu haraaduune xaasidnimo ragay hayso iyo doqon hadaaqaysa oo aan hilaadaada garan iyo hadafka aad joogto oo haybta wada sheegtabaa kugu haraaduune hogaamiyaha da'da yar ee xisbiga wadani mudane xirsi cali xaaji xasan oo goobtaasi ka hadlay ayaa madashaasi ku tilmaamay mid ka maqraati kacaysa guusha xisbiga mucaaradka ee wadani guusha labaad waxay tahay reerka caawa iyo beeshan halka aan ka soo jeedo ee cabdiyaashay oo ahaan jiray ciddii guusha hagi jirtay hogaamin jirtay raggeediibaa u kacay raggeediibaa u heesay
هكذا بقى هرفع عي عاد باونا سنتين عاد ياد باونا سنتين قيمة دي كم وقضي يقروح ذا حماسة يقروح ذا كم وقتها ترابا يطيب ذا بقى مقدم بيت مراسبة أو ماشية انتي اي سعوتي رحمتك إلهي الروبكا ايا وحا صوحي لدكتر عبد الرحمن محمد عبد الله عرو مرشحة شكدا مدحوينة حسبقا معارضك ووضاني ايسو هم هادنا قي تاقير ياشن يا سياسيين تا حسبقا ووضاني صوت دورتي مسير كودا مستقبل السياسيين كو آميني إنوه قاميو مدانا عبد الرحمن عرو وهم هادنا قيا باشا بلانا ايه متعلمين تي يا سياسيين تي يا صرادين تي يا عمله يا دلي يا رزي بهالكن عاوة سنو يمي سيومو تيام إلى الجوريان إن ذلك الكمال الآن اسبد الله سمعي وحي مناسبة دني قيبك هاي مناسبة ضبطن ومالمه ودن بي يحس بيقو ودني كو قابلة يي تاقر يالكسو بحا يحس بيقو محافظك كل مياه محمد حسين إسماعيل محمد موتو إيريال تي في برعو